wararkii ugu dambeeyey xogo culis oo laga helaya itoobiya oo ka laabanaysa heshiiskiis afgaradka badda ee abi axmed iyo madaxweynaha maamulka somalilan muusebixi itoobiya oo ku howlan soo celinta dhibcihii uga lumay heshiiskii badda xili aabi axmed uu doonayay wadahadallo ay galaan soomaaliya iyo itoobiya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo hal shuruud ku xiray inay wada hadlaan dowladaha soomaaliya iyo itoobiya la taliyihii hore e e ra-iisul wasaaraha itoobiya abi axmed oo ka baxsaday itoobiya halkee ayuu u baxsaday ayaad ku daawan doontaa daawadayaal qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonnaa daqiiqadaha soo-aadan daawadayaal intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laagtaabo unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyo baraha bulshada nagu soo biir daawada adeytaha markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad warweliba halkan kala socto wararkii ugu dambeeyey ee dalka io dibadda xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan xogo culus ayaa laga helayaa dowladda itoobiya oo ka laabanaysa damaca heshiiskiisa afgaradka ee badda ee kowdii ee bishii horey ku dhex maray magaalada adis ababa raisul wasaaraha itoobiya abi axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka somalilan ee muusebiixi heshiiskaasi oo itoobiya uu kala seexday muusebiixi inay ku helayso bad lagu qiyaasay labaatan kilomitir oo dhacda magaalada lugahayo ee gobolka odol sidoo kalena itoobiya ay kaga bedelanaysa baddaasi aqoonsi la sheegay inay u sameyneyso maamulka somalilan kaasi oo dhigayay markaasi in itoobiya ay u aqoonsanaysa maamulka somalilan maamul ka madax bannaan inta kale ee soomaaliya ama dowladd markaasi ka madax bannaan soomaaliya haddaba xoogaha culusi la helaya ayaa tilmaamaya in itoobiya ay markan ka shaqeyneysa sidii ay dib uga laaban lahayd heshiiskii is-afgaradka ee badda ee ka dhacay magaalada adis abuba kowdii bishan itoobiya ayaa dareentay cadaadis xooggan oo ugu imaanaya dowlado badan oo ay kaga guulaysatay soomaaliya hab diblomaasiyadeed gaar ahaan dowladaha kale ah imaaraadka qadar masar iyo dowlado badan kuwaasi oo qaarkood xorguf adagi ay kala dhexaysay dowladda etoobiya halka qaar kale ay kala dhexeeyeen markaasi arrimo siyaasadeed iyo dhaqaalo badan oo ay ka heli jireen sida dowladaha imaaraadka iyo sidoo kale qatar kuwaasi oo isbarbar istaagay difaaca soomaaliya ee ku aadan baddeeda haddaba xogaan culus ayaa tilmaamaya laba arrimood oo itoobiya isku biirsaday kuwaasi oo xilligan ku qasbaya inay wada hadallo la gasho soomaaliya sidoo kalena ay dib uga laabato heshiiskai is afgaradka ee ku aadanaa badda oo ay la gashay madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi qodobka koowaad ee tilmaamaysa xogtan ayaana ah in etoobiya looga adkaaday dagaalkii diblomaasiyadeed sidoo kalena etoobiya damaceeda badda ee muddada dheer soomaaliya ay qaawisay sidoo kalena dowlado badan ay markaasi soomaaliya kaga adkaatay in ay kala saftaan markaasi soomaaliya sidii y u difaacan lahayd badda madax bannaanida iyo sidoo kale dhulweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya itoobiya ayaana dowlado badan waxay uga digeen damaca guracan ee ku aadan duulaan ay ku qaadayso dhulka ama badda soomaaliyeed taasi oo dawladihii ugu badnaa ay xilligan cadaadis badan kala kulmaysa dowladda itoobiya sidoo kale qodobka labaad ee ku cadaadinaya itoobiya inay dib uga laabato heshiiskii badda ayaa xogta waxay tilmaamaysaa in itoobiya xilligan ay gudaheeda ka dilaaceen jabhado ku sii xoogeysanaya gaar ahaan jabhadda amxaarada oo la sheegay in ay awood ku muujisay dagaaladii ugu dambeeyey oo la galeen ciidamada itoobiya sidoo kalena ay la wareegeen dhul kala duwan oo ka mid a gudaha itoobiya sidoo kale siyaasad ahaan ra-iisul wasaaraha itoobiya abi axmed ayaa cadaadis kala kulmaya mucaaradka dowladda itoobiya waxaana la sheegay arrimo badan oo isbiirsaday inay ku riixayaan in itoobiya ay xilligan ku howlan tahay in markaasi ay dib u soo celiso xiriirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey soomaaliya sidoo kalena ay dib uga laabato heshiiskii badda oo ila gashay madaxweynaha maamulka somalilan e muuse biixi itoobiya ayaa sidoo kale waxay dareensan tahay in dowlado farabadan ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan in maamulka somalilan uu helo markaasi madax aqoonsiga dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan inta kale ee soomaaliya taasi oo dhibaato weyn ku ah markaasi dowladda soomaaliya iyo sidoo kale dowlado badan oo dhaca geeska afrika kuwaasi oo diidan in saddex dal oo dad soomaaliyeed ay maamulaan ay ka taliyaan geeska afrika taasi oo dhibaato ku ah itoobiya oo ku howlan soo celinta xiriirkii soomaaliya ayaa la sheegay inay codsi mar kale u dirtay ururgoboleedka igad oo ay mar kale itoobiya ka dalbatay inay yeeshaan kulan looga hadlaya arrimaha soomaaliya iyo itoobiya sidoo kalena ay ku wada fariisanayaan madaxda soomaaliya iyo sidoo kale itoobiya raisul wasaaraha itoobiya abii axmed ayaa doonaya in wada hadallo ay markaasi wada galaan soomaaliya iyo itoobiya sidoo kalena dib uu u soo celiyey xiriirkii soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka hadlay arintaasi ayaa hal shuruud ku xeray wada hadallo ay galaan soomaaliya iyo itoobiya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo mar kale si adag uga hadlay xadgudubkii itoobiya ay ku doonaysa badda soomaaliya isagoo sheegay is in wax wadahadala soomaaliya aysan la geli doonin ilaa itoobiya ay ka laabatae heshiis beenaadkii ay la gashay madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi kaasi oo kowdii bishii hore lagu siexay magaalada dis ababa ee dalka itoobiya itoobiya waxaan leenahay dhamaca kaaga jira inaad dhulkeenna dhacdo ka imow markaas ayaan wada hadli karnaa laakiin madaxa ayaan qori kaaga qabanayaa markaasi kadibna ila hadal suurtagal ma noqonayso mana yeelayso soomaaliya arrintaasi oo ay ka dagaalamaysaa ayuu yidi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa yidhi faraka ayaan ku haysannaa iyo faraqa iiddaa intaan ku jirno heshiis kama dhalanaya dhexdeenna dadka shacabka ah ee itoobiya waxba uma qabno wax kastana waxaa markaasi ee ka dhalanaya waa nidaamka dawliga ah dhaqan dowladnimo iyo dhaqan darisnimo kama jiro itoobiya وصو نقضة <applause> دقن كي وناكسنا إي حرير كي كان لحيو سومالي إي إتوبية كان اللاب تهشيس <applause> كي بدا أيو يري مركاسي أيا وضا هذا اللب باللابي كرنا حل إتوبية سيدو دوني سوه إن أي وضا هذا اللب سومالي إيا توبية كلاي إتوبية مدحونا حسن شيخ محمود إيا سيدو كلاي شاقي إن تدبي تبندل أو أفريكان إي سنبض لهين سيدو كلاي إي سندرسكو دو كولاد دقال من إن إي بدا badeecadahooda ay ugala soo degaan dalal kale ee dekadahooda sida uu sheegay madaxweynaha xalka keliya ee itoobiya ay lagu wada joogi karo waa in daris wanaag aan u dhaqanno haddii xalka noocaana u yahayna annagu xal ma rabna ayuu yidhi waxaana naga dhexeeya wax ba'san ayuu markaasi si caro leh u yidhi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in itoobiya ay ka mid noqon karto waddamada aan badda lahayn haddana heli kara dhaqdhaqaaqa dhanka ee badda ah oo ay markaasi dekedaha soomaaliya ay kala soo degi karto badeecadaha balse aysan iyadu go'aan gaari karin in ay ku hamiso markaasi sidii ay u heli lahayd bad soomaaliyeed war dalkan soomaaliya awal ayuu tabasho qabay oo dhul badan xaqdarro uga maqnaa ayuu yidhi oo ula jeeda dawla deegaanka soomaalida maanta in itoobiya ay xagga ka soo wareegto oo dhul kale, e e milhina milhina kale de ka ee isku dayda suurtogal ma noqon karto ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya madaxweyneha ayaa sidoo kale hadalkan ka jeediyey munaasabad markaasi tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay xulkii ku guulaystay dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ee galmudug iyo sidoo kale bilada la guddoonsiinaya macalimiinta iyo xidigaha maamulada kalaa hirshabeelle iyo sidoo kale galmudug dhanka kale la taliyey amniga qaranka raisul wasaarah itoobiya abi axmed andaju ayaa waxa uu isaga baxsaday gudaha ee dowladda etoobiya isagoo si qarsoodiya ugu goostay dhanka iyo dowladda beljimka wararka ayaa sheegaya in ninkanu sidoo kale horey usoo noqday wasiirkii arrimaha dibadda etoobiya inuu ku qasbanaaday inuu isticmaalo baasabor diblomaasiya bishii hore waxaa la sheegay in katajo agedu uu ku jiro <frogoples> xabsi <hapsy> guri taniyo markii uu ka soo horjeestay xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay gobolka amaxaarada etoobiya bishii agoosto sanadkii dhammaaday abkunagedu ayaa isla agoosta sanadkii tegay hadal kulul ka jeediyey baarlamaanka etoobiya isagoo markaasi u sharaxay sababta tallaabo militiri oo ka dhacda gobolka amxaarada aysan u xalin karin dhibaatada ka jirta gobolkaasi xukuumadda abiy axmed ayaa markaasi ku dhawaaqday xaalad degdeg ah iyadoo markaasi sii xoogeysteen skahorimaadyada rabshadaha wata ee u dhexeeya ciidamada itoobiya iyo sidoo kale jabhadda amxaarada ee sida weyn halkaasi uga dagaalmaysa dowladda itoobiya ayaa sheegtay in rabshadaha iyo dagaalada ay halays geliyeen nidaamka dastuuriga ee dalkaasi islamarkaana go-aan looga dhawaaqay xaalad deg deg u ahaa si loo dhaqangeliyo gadaju anreju oo muddo dheer madaxweyne ka soo ahaa gobolka amxaarada ee dalka etoobiya ayaa xilligaasi u arkayay in lagu degdegay go'aankii uu qaatay ra-isul wasarar etoobiya abiy axmed ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa xubin saameyn ku leh kooxda u suurto gelisay abiy axmed in uu awoodda dowladda ku qabsado majaro siyaasadeed oo dahsoon oo ka dhex jiray xisbigii burburay ee loo soo gaabi jiray e b d r d f daawade al qodobkaasi ayaa u dambeeyey baraam jareedkan haddii nala soo gaartay qaybtan fadla muuqaalka laegtaaba una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada nugu soo biiri daawade hadday taha markii kuu goreysay aada soo booqatay janalka si aad maruli baalkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan